حقوقه مركه علمه مركه ودشو ee uu marka hooyadiisa bi isguursadaan shir lagu soo bandhigayo qabyo qoraalka xirka xuquuqda caruurta galmudug ayaa laga daafuray magaalada Dhoosamareeb ee caasimadda galmudug wada tashigani ayaa diirada lagu saaray qorshaha istaraatiijiyadeed oo lagu baarandagayo si loo meel dhigo wax walba oo la xiriira xaaladaha caruurta galmudug waxaana inta uu socdo ka qayb galaya hay'adaha ay qusaysay dowlad-goboleedkaasi galmudug masuuliyiin ka socota madaxtooyada qabro iyo wasaaradda haweenka dowlad-goboleedkaasi galmudug ayaa ka qayb galaya maxamed cali alaale agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka galmudug ayaa sheegay in wada tashigani uu yahay mid muhiim u ah deegaanada dhowrka ah ee dowlad-goboleedka galmudug hay'adaha dowliga ah ee dastuuriga ah ee galmudug iyo ururada bulshada rayidka ee contributionka kule ee sharcigan haddii ilaah yiraahdo aan jecel lahay inuu noqdo sharcigii lagu dhaqi lahaa xaquuqaadka caruurta haddii ilaahay yiraahdo iyadoo ay hoggaan u yihiin wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka qaybteeda sharciyada insha allahu kariim waxaan soo diyaarinay draaf aan u aragnay inuu matali karo ama uu noqon karo draaf meel wax laga bilaabo ah markii ku darid badan iyo wadatashi badan haddii ilaah yiraahdo la sameeyana aan jecelnahay insha allahu kariim inuu aakhir gaaro finalkii markaa kadibna golaha wasiirada iyo golaha fulintaba cusmaan macalin xasan agaasimaha guud ee madaxtooyada galmudug ayaa tilmaamay in galmudug ahmiyad weyn uu siinayo sharcigani caruurta maaragta aan isleenahay meelaha inaan fariisino ay ka mid tahay waxbarashadiiha la siiyey wuxuu u baahan yahay amni inuu helo meel amni inuu ku noolaado cunuga xaq u leh wuxuu ku noolaya inuu mujtamaca dhexdiisa si fiican maarata ugu noolaado oo uusan dareemin discrimination inaan la dhihin reehebalaataa lagu waxayn qabiil hebalaataa inaan lagu fogeynin diin hebaa maarata annaga broblem diimeed maba haysanaba laakiin broblem urura haysanaa diinta hoose ugu sii degin haddii aadan maaragta ahayn qaadiriye ahayn axmadiye ahayn tabliiq ahayn saas tahay naguma dhex noolaan karta bulshada waxaaso dhan marka waa inay meeshaga baxaan noqdaan dadkii dad siman oo xuquuq siman maaragta leh maxamuud aacad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.